Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal meel kasto joogtaan, ku soo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idin ka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxay idin soo tabin doona anigoo Ismaan Axmed Ismaana, qodobada ugu door roon ee aad warkay ku daawan doontaan. Daawadayaal waxa kamid ah Sariyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland, Sareeye Guuto Cabdillaahi Fadhil Iimaan ayaa fariin u diray dadka kala duwan ee ka qayb qaadanaya daawashada koobka ciyaaraha gobolada Soomaaliland. Ganacsatada yaryar ee ka howlgashay suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhul suuqaasi ku yaala oo sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay iibinayso. Beesha uu ka soo jeeda guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Saad, ahna guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi, ayuu beesha ka soo jeeda shir ugu dhammaaday magaalada Boorama. Xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ugu qaybgeli doona maamulka Puntland ayaa xubno ka mid a la soo doortay. Maamulka Puntland ayaa galmudug ku eedeeyay inay ka baxday heshiiskii labada madaxweyne ee galmudug iyo Puntland ay ku wada gaadheen dalkaasi isutaga Imaaraadka Carabta ee lagu joojinayay dagaalkii ku dhex maray magaalada Galkacyo, waxaana sheegay in ciidamada galmudug ay weerar soo qaadeen. Iyadoo xaaladaha abaaraha ee ka taagan gobollada bare ee Soomaaliland ay sii xoogaysanayaan, waxaan idin haynaa warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay la xidhiidhay xaaladaha abaaraha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan u gelin wararkeena fidsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada.